kulan wacan kuna soo dhawaada mar kale warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, culimada diinta, dhaqanka iyo ganacsatada Soomaaliland ayaa kulan ay yeesheen kaga hadlay wixii khalkhal gelinaya nabadgelyada inta ay socoto doorashada Soomaaliland. Warkaas waxay noo soo diray wariyaheena Khalid Ibrahim Abdi. kulankan dhexmaray madaxweynaha Soomaaliland salaadinta dhaqanka culimada diinka iyo ganacsatada oo ka qabsomay xarunta madaxtooyada ayaa laga wada hadlay in la iska kaashado waxyaabaha aragalada ku keeni kara nabadgelyada waqtiga lagu jiro diyaar garowga doorashada madaxtooyada waxaana kulanka goobjoog ka ahaa madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Sultan Xasan Sultan Cabdullaahi Sultan Cabdiraxmaan iyo Sultan Baraha Xaaji Xuseen Caraale iyo salaadin kale oo kulankan ka hadlay ayaa madaxweynaha la qaatay in loo midoobo ilaalinta nabadgelyada maanta madaxweynaha waa taariikh cusub buu inagaga tegayaa taariikhdu inaga tegayaa waxa weeye waa waxqabad buu inagaga tegayaa lagu xasuusan doono dalka u taala qaranka u taala lakala dhexli doono taariikhina waa xasuus adduunkuna waa taxane madaxweyne waa kuu mahadnaqaynaa marka ugu horeysa hadday ganacsatadii yihiin haddii ay yihiin dowladdii kelmadda maanta aynu ka hadlaynaa waa xoojinta midnimada iyo adkeynta nabadgelyada maadaama qarankii maanta uu gelayo doorashooyinkiisii hore uu ugu soo nabad iyo caanamaalay waxaanu leenahay madaxweyne waa kaa guddoonay waa ajiibnay waan ku talinayaa aynu isugu nimaadno oo ku lafa burro inagu taase waxa weyaan waxaan ku talinayaa madaxdhabeedka kula talinaya inaynu balla qaadno oo isu nimaadno oo waqtigaa yaree doorashada ka hadhay ka hor aynu isu nimaadno oo caawa wacyigelinayno caawa waxa weeyaan isugu nimaadana aada iyo aad bar idinka codsanaya iyo sabir waxay inaga ina saaran inaynaan midaynu jecelnahay iyo midaynaan la jeclaynba in aynu go-aan ka qaadanno kii diida sunnaha uu inoo jeexay ee uu inoo dhigay hogaamiyaheenna qaranka ee inoogu suntan halkii Muuse Mandela ilaahay cimrigiisa intuu hadhayna salaadiintii iyo ma garanaysaa culimadii iyo baacamushtarigiiba waxaanan u qaadanaynaa waalid dadkiisii waaninaya waxa uu ogyahayna u sheegaya horaanu u qaadanay inaanu ma garanaysaa dadaal badan ka samayno sida ay xukuumaddu uga dadaashay ay sheegaan in markaaba gacanta u taagno oo inaanu kaa helaha lagu daayo baa naga ballana sidoo kale qaar ka mid culimada diinka iyo ganacsatadii lagu marti qaaday kulankan ayaa iyaguna dhinacooda sharaxay siday muhiimka u tahay iskaashiga nabadgelyada madaxweynaha waxa ay u eg tahay isagoo xilkii noo haya inuu ummaddii mas-uuliyadda yani uu hayay uu leeyahay isbilowra oo israaliya oo xil wareysiin siiya horumaad horraca ayaa u eg tahay mas-uuliyaddu runtii noo qaybinaya oo aynu wada leenahay madaxweyne aad baan kugu mahadnaqaynaa insha allah wuxuu inoo noqon doonaa inoo fariiso dara halkii Nelson Mandela marjaca ummadda buu noqon doonaa in ragallaha u dheereeya intu dhow yahay madaxweyne culimadu maalmahan dhaqdhaqaaq kooban bay ka waday kulamay la samaystay komishinka doorashooyinka qaranka iyo xubnaha tartanka ku jira iyaga oo ka daran bixinaya nasteexana u soo jeedinaya cid kasta oo ay mas-uuliyadi ka saaran tahay marxaladda aynu marayno xildhibaan xaaji cabdikariim xuseen yuusuf cabdiwaraabe oo ka mid mudrayaasha golaha guurjida ayaa talooyin waayeelnimo u jeediyey xisbiyada siyaasadda ee ku loolamaya doorashada iyo salaadinta dhaqanka idinku madaxweynaha goor walba oayo suldaanku kulkan dowladnimo jirin ama dowlad ingiriisha ha noqoto ama sukala ha noqoto suldaanka madaxweynaha ajibitaanka iyo sida wacan aad uga soo qayb gasheen mar labaad waxaanu idinka mahadcelinaynaa dardaarankii iyo taladii madaxweynaha sida aad uga jawaabteen bisaylka iyo waxgaradnimada idinka muuqda madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa sheegay in dhinac looga soo wada joosto falalka amniga waxyeelada ku ah kaalinta weyn
مركز تاعت كغيتشر وهي الكي نكا كوفان مثلا لقمات علماء كان عساتو دور كلام في دور كلام الى وانكا اتكسو قارتين تابا قلنت الدور شين كدلك كلا كتس قاضي سنده توت لو كن يستدعي لو كن يشنتي لو كن يتونكي لو كن يروي تونكي مثلا يا وجدد ان كلن كان يدن كو يلاي وحو داريهي inaydu ku gubaabiyo inagala shaqaysaan wacyigelinta iyo midnimada bulshada xilligan xasaasiga ah waxa loo baahan yahay inaynu iska kaashanno yaraynta xanafta iyo xisadaha ka dhalan kara cafiltanka siyaasadda waxaa odayaal ahaan dhammaanteen inala gudboon inaynu ka hortagno in ummadda la dhex dhigo cunfi القب يا عداوة سياسات تاسو هو سيركتا هو سيركتا قب يا كرقاب سنة قب سوميدا دورة شدة مدحت ويدا يا وها كارسن متخيل لبط الضباط يدو حسبي دون أي وقت كان قشران ولا هو ضايكو كسبان يان كلسوني ذا شعبيها خالد إبراهيم عبدي RTN TV هرجيسا